هذا ستيفن بركاش وين سيدو ودقسيها بدن كسو خيرتان والله قبنا هيا اسكا هذا انا قبنا هيا هدي اد قبن ويسان adiga iyo aniga iyo kulligeenaba way noo dhamaanaysaa baa sida u dhicin taas oo idin ana soo afjaray gabi ahaanba ha ka cabsanta adiga fadhiisata war waa kaasa wasiirka soo waramay oo yiri annikaas si degdeg arinta loo qabto hadii kale firiis baati wasiirka dibadda uu ku maqan yahay wareeda adigu wali miyaan lagu finishin sheek daqayo telefoon baa dunida la isticmaala nadwa baa jira heede miyada isticmaal anigu waan isticmaala adigu maxaad u isticmaal weysi amarkiisa ayaa soo yeeri asaguna waan ku qasbanahay in qaadano hana waan anaga wareeda anigu jiran ku xuma moogi wax qabadkayga waa qatar baa bal arag lambarkaad soo wacday hadaa xadkii loogu talagalay ayuu si ayro aabo ma ahan hadhow soo wacday aabo iska dhaaf hada nabadii hada gabadheedii miya maqan waan cuni karaa marka si raaxada waliba mudane gabadhaada ku soo wacay bambayo joogaadhe u sheekata hay hadan dhaqso hada gabadheedii aabo bambayo jooga mid kale aabi hooy way israacay sida weeye meeshaasna maba ka wici karto telefoon ma loo diri karo nadwaygiisa xal marka gabadheedii sabarka badiya keeda dhigtaan ku eri Abdul way khatar baa tahay ha adan ka barta beenta mayno maya yeeli ma isa hada waa ka quusan mayso way soo waxtamaysaa balidi bada ana lambarkaad wacaysa hata bajiicno buu ku jira lacag fara badan waa lagu leeyahay hata in gabar yahay hada soo wacda lacagta laga qaadaya naga hada na soo wicin gubanayo gamarnay baa aabaydiba aabe anigu wasiir bujiyaan cunay hal marna bay waan ku sheegi karaa hayga hata hay la yaabanaad beel aniga waxaan ku dirsaday ninkii guursan lahay ilaa haddana ma aadin laakiin looma baahnaba ina aad aniga ayaa raasanay kana soo dhamaysanay guurka war degdeg oo haddana soo gaar daawadayaal wuxuu sheegay wasiirka gabadhu dhal in ay nin la baxsatay hadirtaana ay ku nooshaa nolol farxad leh nolosha ay ku nooshaana waa mid ay aad ugu qanacsan tahay gabdhaha nimanka ka maqan saasan kula tali lahaa dardaaranka waa maqsamaha waa baxaan waa hubkime